dowladda Soomaaliya waxay mas'uuliyad ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta si taa loo fuliyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay horay u meel marisay qaraaro cadeynayo barakoolada iyo habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ee Aadan Cadde iyo guud ahaan amniga caasimadda. Waxaan ka xunnahay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka mid ah madasha mustaqbalka oo ka qaybgeli lahaa shirkii wadahadallada ee dowladdu ku baaqday in uu caasimadda ku qabsoomo 1 Febraayo 2026 ee saakay isku dayeen inay diyaarado ku soo daabulaan ujeedada ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah qaraarada aan kor ku soo xusnay, kuwaas oo ay ku dhaqmaan dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka. Hay'adaha amniga dowladda iyo guddiga qabanqaabada shirka waxay wargelinayaan xubnaha guddiga ku matalayo golaha mustaqbalka in aan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin hanaankii iyo habraacyadii lagu dhaqmayay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale cadeynaysaa in martiqaadkii gogosha wadahadallada aysan waxba iska bedelin, iyadoo ku boorinayso xubnaha madasha mustaqbalka inay ilaaliyaan barakoolada si loo abuuro in shirku ku qabsoomo jawi xasiloon oo nabad ah.